fulinaynaa shuruucda dalka u taalla wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda deegaanka wasaaradda beeraha in badan shirar laga galay nidaamka dalka u yaalla in deegaameyn cusub aan la samayn waa mamnuuc taas annagoo ka duulayna ayaa maanta lagu aasayaa barkaddaasi waayo dhulkii baa ku dhintay xoolii baa inagaga baxay ummaddii bay madaxa isu gelisay deegaameyn cusub sidaa sharcigeenu dhigayo waa ka mamnuuc wareegtooyinka wasaaradaha si aan wada xusay iyo distoorka dalkaba waxaa reeban in iyadoo tuulooyin horu jiray baa jira oo dowladda u rajistargaraysan nidaam baa loo maraa sharci marka qofku doonayo inuu barkad dhisto maaha intuu cagaf iska soo kaxaysto inuu meel iskaga bilaabo dadweynaha waxaa caadaystay ama kuwa seeraha ka dhiganaya dhulkii xoolo daaqeenka ahayd aan u sheegaya maalin kastaba maalintay doontaba ha noqotay horta anigu kolley intaan joogo ma ogolaanayo gobolkan togdheerna kama ogoli si aan uu faragelinay baanaan uu faragelinaynaa maanta oo keliya halkaana taliya qaybtaa ku baxay tuulo kale iyadana lasoo baabi'inaya oo degaameyn cusuba tanna waa tii labaad waxaanu ka shaqayn doonaa inaanan ogolaanaynin annagoo fulinaynaa waamirtii dowladda haddii hore loo taljilacsaday kuwii horu joogi jiray waxaan u foojignahay inaanu ilaalino deegaanka si xoolihii inoogu dhaqmaan waa ogtiin abaarta ina gaadhay dhulkii marka laga kici waayey seerayaashii laga kici waayey waxa runtii aan weliba maanta ilaahay ku mahadnaqayaa iyo seerihii arooriyaadna maanta uu dhedlaynka ahaa oo laga wada baxay berrin aanu geli doono wixii xoolo lagu arkana boonka aanu ku shubi doono waxa iyaduna farxad weynaya inay iminka iigu bushaaraysay wasiirkii deegaanku in seerihii bancawlna la beerayo waxaan u sii sheegayaa cid kasta oo seerahaasaanu iminka koonihiisii bari taaganahay aan u sii sheegayaa in aan cid iska gelisa lacag dhexdiisa aanay jirin cid isla beera ka dhigta iyo cid isla ka dhigta baraago iyo cid iibsata midna inaanay jirin inay xaaraan tahay seerahaana sida ka arooriyaad in la seeri doono ummadduna ay wada leedahay si dadka deegaanka unbaa ka faa'iidaysanaya waxaan uga digayaa waxaan mar labaad ka digayaa seeraha bancawl wuxuu la mid yahay seeraha qoyta wuxuu la mid yahay seeraha arooriyaad dhammaantood sannadka waxbaa laga qabanayaa in faraha lagala baxo inaan cid kale iibsan karta iyo cid barkado ku biirin karta iyo aanu midna jirin qofkii aanu ogaanana anugu waa ku soo baxaynaa waxaanu leenahay qofna yaan lacag lagaga qaadan qofna yaan lagu luggoynin baanu leenahay dad badan baa markay ogaadeen doonaya inay dad yidhaahdaan dhul baanu lahay inaanu dikayn dhul la leeyahay dhulka ilaahay baa leh xukuumaddaana ka mas-uula waxaa kale aanu la dagaalami doonaa haddii ilaahay ka dhigo oo rabadaan naga baxdo dhulka sharci darrada laysaga ootay seeraha xaaraanta ah ee xoolaha lagaga ceshanayaa wax allaala wax laga qabanayaa jirin ayaanu iyagana laga dagaalami doonaa annagoo fulinaynaa shuruucda dalka u taalla khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaankana la shaqayn dhow la leh iyo beeraha dhammaantoodba wasalaamintii